taageerayaasha xildhibaanka aqalka kongareeska maraykanka ilhan cumar iyo kuwa madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa dhigay bannaanbaxyo iska soo horjeeda xilli trump uu booqanayay magaalada minneapolis ee soomaalidu iyo taageerayaasha ilhanba ay ku badan yihiin. madaxweynaha maraykanka ayaa ku sugnaa magaalada minnesota, halkaas oo uu ka sameynayay hadaljeedin ku saabsan wareegtada dib u habaynta cashuuraha. boqolaal qof oo taageersan xildhibaan ilhan cumar ayaa trump ku eedeeyey inuu maagis iyo daandaasi ku haya ilhan. madaxweynaha ayaa dhowaanahan aad u hadalhayay ilhan, isagoo ku eedeeyey wax u muuqda inay qiil u samaynayso weeraradi 11 Sebtembar ee lagu burburiyey daarihi dhaadheeraa ee New York. dhanka kale, taageerayaasha Trump ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha iyo ololihiisa dib u soo doorashada ee sanadka 2020. madaxa hay-adda u dooda xuquuqda islaamka ee Kayra, Jeylaani Maxamed, ayaa yidhi arrinka ugu weyn ee maanta meesha u nimid waa in aan taageerno walaasheen Ilhan Cumar, tan labaadna waa inaan u muujino in dhaqdhaqaaqa madaxweynaha sameeyey aysan ahayn wax reer Minnesota ay diyaar u yihiin.